وسوحنما خميسة تاريخنا يكون بيغان تايكو دا بيش اكتوبر سنة دا لابوكوني لاباتنكا كسو دا بادا ورك سوحنما شبكة دا سيرت ميديا سيرت ميديا سيرت ميديا سيرت ميديا ميديا ila wareejin lagu kalsoon yahay ayaa shabakada sirta media waxa qiijiyay in uu madaxweyne farmaajo damacsan yahay doorashada Hirshabeelle in wuxuu ku afduubto isla markaana uu soo saartay madaxweyne kala shaqeeyay dib u soo doorashadiisa xogta soo gaartay shabakada sirta media ayaa waxa ay intaas ku dareysaa in maalmaha soo socda madaxweyne waari uu hoggaaminta arrimaha doorashooyinka Hirshabeelle u xilsaari rabo wasaaradda arrimaha gudaha dawladda federaalka Soomaaliya kadib markii lagu dhawaaqay golaha wasiirada cusub oo uu soo magacaabi doono ra'iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Roble madaxweyne waari oo qiyaamay dawladda Hirshabeelle uu madaxweynaha ka yahay isla markaasna wuxuu waxba kama jiraan ka dhigaya jiritaanka hay'adaha dawliga ah ee Hirshabeelle in ay gudan karaan arrimaha doorashooyinkooda lama oga sida ugu falcelin doonaan reer Hirshabeelle isku dayga lagu doonayo in lagu afduubto doorashooyinka deegaanadooda lana rabo in lagu soo saarto madaxweyne ka shaqeeya danaha gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo iyo waliba Fahad Yasiin dhanka kale sida ila wareejin lagu kalsoon yahay ay shabakada sirta media wax xaqiijiyeen waxa ra'iisul wasaare Roble uu gaashaanka ku dhuftey liis wasiir ah oo ay u soo gudbiyeen Fahad Yasiin Maxamed Mursali Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude tirada liiska ay soo gudbiyeen ayaa waxaa ku jira tiro wasiir oo ka tirsanaa xukuumadda ra'iisul wasaare Khayre halka intooda badan ay yihiin magacyo cusub oo ay rabaan inay ka soo dhex muuqdaan xildhibaanada baarlamaanka 19aad ra'iisul wasaare Roble ayaa si cad ugu sheegay in aanu magacaabi doonin wasiiro aanu aqoon u lahayn isla markaana aanu hubin tayadooda waxbarasho siyaasad iyo in ay yihiin mas'uuliyiin xilqaadi kara wasiirada muranka ka dhashay ayaa waxaa ka mid ah Cabdul Qadir Maxamed Nuur Jaamac la taliyaha gudoomiye Mursal waa shaqsigii hoggaaminayay weerarkii lagu qaaday xarunta xisbiga wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Aashu Cusmaan Axmed waxa ay ilmaha reedihiin Fahad Yasiin waxaana adeer waa gudoomiye Muude waxa loo rabaa wasiir ku xigeenka batroolka waxayna hadda ku magacaaban tahay maareeyaha ku xigeenka hay'adda batroolka qaranka waxa weli socda qorista liiska wasiirada iyadoo la filayo in lagu dhaxarko wasiirada cusub oo jiyo cusub oo weliba saaxiibo dowla ah ra'iisul wasaare Roble inta aan la magacaabin ka hor waxa sidoo kale ra'iisul wasaare Roble uu ka biyadiiday liisay u soo gudbiyeen qaar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo ay rabaan in loogu daro golaha wasiirada cusub dhanka kale xaaladda magaalada dhuusamareeb ayaa saaka kacsan waxaana laga cabsi qabaa in weerare ay soo qaadaan ciidamada cadwa ahlu sunna balse maamulka galmudug uu ku sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda al-shabaab dadka deegaanka oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in aanay jirin cabsi laga qabo kooxda al-shabaab balse ciidamada cadwa ahlu sunna oo aad u weysan ay qorsheynayaan inay dib u qabsadaan magaalada dhuusamareeb waxa aad loo xoojiyay amaanka garoonka diyaaradaha ee duuleedka magaalada dhuusamareeb iyadoo ay buuxdhaafiyeen ciidamada haramcad iyo kuwa amisom ee jabuuti ahlu sunna ayaa lagu soo waramayaa in magaalada ay u jiraan wax ka yar 10 kilometir waana sababta keentay in xaaladda cirku isku shariirto iyadoo dadka magaalada ay soo wajahday cabsi xoogan wararkii ugu dambeeyay iyo waxa ku soo kordhay xaaladda dhuusamareeb waxaan idin kugu soo gudbin doonaa warkeena duhur hadduu Alle idmo dhanka kale saacadihii tagay waxaa fiilay Soomaaliya ka socday wada hadallo u dhaxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaar ka tirsan wufuudda shirka ayaa sheegay in lagala hadlay guddiyada doorashada dadban hawl maalmeedkooda ajendaha doorashada muddeynta iyo arrimo kale arrimaha ugu weyn ee miiska saarnaa ayaa ahaa in laga hadlay arrimaha la xiriira guddiga dadban ee maamulaya doorashada xildhibaanada baarlamaanka ee 2020-2021 labada dhinac ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay magacaabaan guddi laba heer ah oo la mid ah kii maamulaya doorashadii 2016-kii waxaana jira dooda in kuwii hore qaar laga keeno si looga faa'iideysto khibradooda arrimaha kale ee shirka xoogga lagu saaray ayaa waxaa ka mid ah sidee roadmap loogu sameyn rabaa jadwalka doorashada 2020-2021 taasoo wax weyn ka tari doonta xasiloonida dalka waxaa kaloo ahmiyad la siiyo goorta ay si rasmi ah u bilaabanayso doorashada iyo xilliga ay tahay in la soo gabagabeeyo inkastoo aan la sheegin in la isku soo laabanayo in kale laakiin wararka ayaa sheegaya in qolo walba laga sugayo magacyada guddiyada iyo soo jeedintooda ku aadan arrimaha laga hadlay dhanka kale ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la yeeshay guddiga horumarinta dhaqaalaha ee golaha wasiirada xukuumadda ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa faafiyay in ra'iisul wasaaraha uu ku adkeeyay xubnaha guddiga oo uu madax u yahay siyaasiyaha wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle muhiimadda dayn-cafinta ay u leedahay dowladnimada iyo dib u dhiska dalkeena kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta hanaanka loo marayo dayn-cafinta Soomaaliya iyadoo siyaasiyaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu sharxay guulaha arrintaasi laga gaaray ra'iisul wasaare Roble oo aan weli soo dhisin golihiisa cusub ee wasiirada ayaa wada shir ay ka dhex muuqdaan wasiirada xilka sii haya wuxuuna la kowsaday heshiis dayn-cafin oo dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka ay wada saxiixdeen taasoo qorshihiisa la dejiyay bishii Maarso ee sanadkani dhanka kale Xuseen Xoosh oo ah ganacsade ka shaqeysta garoonka Aden Cade ee magaalada Muqdisho isla markaana muuqaalkiisa lagu baahiyo baraha bulshada iyadoo ay jirdilayaan afar askari oo booliis ah ayaa faahfaahin ka bixiyay sababta loo jirdilay Xuseen oo wareysi siiyay mid ka mid ah TV-yada Soomaalida ayaa sheegay in subaxii talaadada uu askari ka tirsan booliiska ka howlgala gudaha garoonka is-hortaaga ku sameeyay mid ka mid ah shaqaalihiisa kadibna uu la soo xiriiray isaga oo ka cabanaya askariga waxa uu sheegay in markii uu tagay askarigii mar kale uu ka diiday inuu fasaxo wiilkii ka tirsanaa shaqaalihiisa
intaasi kadibna uu kula murmay sababta ugu diiday isagoo ganacsadaha wiilkaasi ka tirsan shaqaalihiisa inuu soo galo garoonka. Waxaan ku idhi askarigii sharcina kala haga ayaa ka jira meeshan, 10 sano ayaan ka shaqaynayay garoonka ee sharciga ilaali. Intaasi markaan dhahay ayaa waxaan ka warhelay askarigii oo dharbaaxay igu dhuftay iyo isagoo dhahaya hala dilo. Kadib waxaan soo baraarugay anigoo dhulka jiifa oo 4 askari ay jirdilayaan, ayuu yidhi Xuseen Xoosh oo ah wiil dhalinyaro ah oo ganacsi ku dhexlay garoonka Aadancada ee magaalada Muqdisho. Xuseen ayaa cadaalad dalbaday, wuxuuna ka codsaday taliska booliska Soomaaliyeed in garoonka la geeyo askar anshax leh maadaama uu yahay muraayada dalka. Waxa uu sheegay in kiiskiisa uu soo farageliyay taliyaha booliska ee garoonka Aadancada Cabdifataax Bashiir, isla markaana uu la soo wadaagay in 4 askari ee jirdilka kula kacday ay xiran yihiin. Dhanka kale, warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay shabakada Sirta Media ayaa sheegaya in todobaadkan uu si rasmi ah u bilaaban doono wadahadalka maamulka Jubbaland iyo madaxtooyada Soomaaliya ee ku aadan arrimaha gobolka Gedo. Ilo wareejin muhiim ah oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay si toos ah u bilaabi doonaan dooda Jubbaland ee ku aadan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Muqdisho waxaan u joognaa in la xaliyo cabashadeena arrimaha ciidanka gobolka Gedo. 4:18 ay soo aadan ayaa qabsoomi doonaan kulamada arrintaasi ku saabsan. Hore waxa u jiray safgarad, ayuu yiri qof ka mid ah wafdiga madaxweynaha Jubbaland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa horey mabda ahaan u aqbashay in ciidamada dowladda laga soo saaro gobolka Gedo, taasoo horseeday wadahadaladii lagu gaaray heshiiska doorashada oo maalmo arrintaasi darteed waxyirmay. Arrintani ayaa ku soo aadaysa iyadoo magaalada Muqdisho saacadihii la soo dhaafay ay kulamo ku yeesheen madaxweynayaasha maamul goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kulamadaas oo ku saabsan sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii ay dhawaan ku gaareen magaalada Muqdisho, isla markaana ku saabsan arrimaha doorashada Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee maamulka Khartoum State Cali Khaliif Galeer oo u waramay warbaahinta ayaa ka falceliyey hadalkii madaxweynaha Soomaaliya kadib markii uu ka jawaabi waayey su'aal laga weydiiyey gobollada Sool iyo Sanaag. Cali Khaliif Galeer ayaa sheegay in jawaab la'aanta madaxweyne Farmaajo kadib gobollada Sool, Sanaag iyo Ceen aysan waxba u oolin Xamar ama magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in madaxweynaha Soomaaliya uu ka filayay in uu maamul u dhiso gobolladaasi balse lama filaan ay ku noqotay hadalku uu bixiyey. Sool, Sanaag iyo Ceen waxba uma yaalaan Xamar. Kadib jawaab la'aantii madaxweyne Farmaajo, waxaan islahaa Farmaajo wuxuu gobolladaasi u ogolaanayaa maamul inay dhisaan ilaa dowladda ayaa dhista maamuladan kale, ayuu yiri Cali Khaliif Galeer. Ugu dambeyntii waxa uu u soo jeediyey gobollada Sool, Sanaag iyo Ceen in ay ka tashadaan aayahooda isla markaana ay hurdada ka kacaan. Galmudug sida lagu dhisay, dhibka laga maray iyo kharashaadka la geliyey waa la ogaa. Hadaba Sool, Sanaag iyo Ceen waa in ay tashadaan oo hurdada ay ka kacaan, ayuu sii raaciyey. Dhawaan ayay ahayd markii uu madaxweynaha Soomaaliya doortay in aanu ka jawaabin su'aal laga weydiiyey gobollada Sool iyo Sanaag isagoo ka qaybgalaya dood cilmiyeed ku saabsan doorashooyinka 2020-2021-ka, waxaana ujeedadu ahayd in hadalkiisa aanu sii dhalinin xanaf badan maadaama dowladda federaalk ay hadda wada hadallo kula jirto Somaliland. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraada oo soo kordhana waxaad si rasmi ah u heli kartaa shabakada Sirta Media. Media.